toban sano oo adeeg dadweynaha kadib shirkadda muqdisho cable tv ayaa u guurtay magaca bila media. daawadayaasheenna iyo shacabka soomaaliyeed waxay naga filayaan isbedello waaweyn dhowaan. haddaba makarafoonka bila media ayaa la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka gobolka banaadir si ay aragtidooda uga dhiibtaan magaca bila media. waxaan ka xiiseeyaa kanaalada sida fanbrojka iyo sida ciyaaraha iyo kanaalka heesaha maaragtay heesaha rab markay soo deynaysa oo kale agbsa sida masalada oo kale ma xiiseeya. keliya waa meel asxaaba leenahay oo guriga oo muqdisho ku jirta maaragtay aan isugu imaan jirnay. ciyaara iyo filim bas isugu imaan jirma, sida wax kale isugu imaan ma jirto. bil media horta way fiican tahay sidii hore inay kusii socoto oo kanaalada oo fanbrojka maaragtay sidii filmaantii hore oo kale inay soo badiso sidii filmaanta hadda cusub kamael waxays sidii filmaanta cusub filmaanta hore oo kale agsi jeclaan lahaa. magacaygu waa cabdiraxmaan cali salaad, waan ku dhawaa barnaamijka, waana soo dhaweynaa telefishinka cusub waa wataa, waa soo dhaweynaa welcom, waa u daawo jira ciyaaraha musalada wax walba ka daawo jira waa wataa ad horumar wacnaasi leeyahay wax badanaa jeclaa lahaa in lagu soo kordhiyo. shirkad weyn waaye kib goobinaa leeyahay is good is very well waxaan u arkaa asiga aad iyo aad waa dad nasoo dhaweeye oon ku qanacsanahay haddii jeeraalna aan fiirsano aad ee weyn waxaa ka mid ah xayeysiinta filmaanta iyo wixii la halmaala in lagu soo kordhiyo. waxaan ku darsan lahay in lagu soo kordhiyo diinta iyo tarbiyada. magaca aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxaan rajaynayaa shirkadda inay heerkan heer ka sarreysa ay gaarto, sida hore si ka fiican, si ka wanaagsan, si qurux badan inay noqoto, oo sida hore ka shaqo fiican oo ka firfircoon wanaagsan oo ka wanaagsan insha allah saasaan rajaynaa. aad u weyn oo ku xiranaa filmaanta hindida jinijiniga iyo musalsalaadka iyo waxaas agshimaadkiisa waa soo dhaweyneynaa insha allah. okay waa midaas waa fiican tahay. waxaan rajaynayaa bini media inay muqdisho kefal oo kaleeto macnaha wixii ay keen jirta manaa wax kasii duwan manaa wax ka fiican inay keentaa sii rajaynayna insha allah. waan daawan jiray haa sida ajantiga oo kaleeto filimada fanbrojka ciyaaraha sida ciyaalka macnaha ay fiirsadaan xataa jinijiniga iyo kuwaas adii qaas ahaan ani filimadaan jeclahay kuley ani wallaahi ani waxaan jeclaan lahaa manaa inay meeshood kasii wadaan manaa ay kusoo dhawaadaan manaa wax fiican xataa filimada wax kasii fiican xataa inay noosii daayaan manaa aan jeclaan lahaa. waxaa barnaamijyo xiiso badan leh aa ku jiraan musalsalka sida ciyaaraha filimaanta wax badan aa daawan jiro waa kuraacsanaa magaca in laga bedelo.